adnaadan Ismaaciil oo Soomaaliland u qaabilsan wada hadallada Soomaaliya ayaa la hadashay qaar ka mid ah warbaahinta. Waxay sheegtay in wareysi siisay laanta af Soomaaliga ee VOA la duway, warkaasi oo ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Adnaadan oo sida ay qadiyada Soomaaliland ugu weyntahay ka hadashay, sidoo kalena jawaabi ka celisay wararka la fidinaya, ayaa waxay tiri: maalmo dhaweyto been baa adnaadan Ismaaciil ina aadan dhakhtar been baa laga sheegay. ilaa maalintan 70 jir ahaa ilaa maanta wariye way ag joogay, warbixina waa laga duubayay. Anaaba BBC da ka shaqeyn jiray markaan ardayad ahaa oo ay ahayd shaqadayda marka aan doonay shaqo dheeraada. Waxaa warbixin baa laga duubay, waxaana la siiyey tilmaan ka duwan warbixintii aan siiyey. Qofkii adnaadan Ismaaciil yaqaanaana wuu yaqaanaa halka ay Soomaaliland iyo qadiyadeedu iga joogto iyo dalkayga iyo dadkayga u malayn maayo inuu horena u dhashay dibna u dhalan doono qof aniga Soomaaliland iga jecel. Adnaadanna ma aha dadka wax lagu iibsan karo, dad tallaaba oo xaggaa u tallaaba Soomaaliya la sumad miihi, la mid miihi, igama suura gasho, hunguri meel ima jiito. Kuwii xaggaa tegeena ha ku maqnaadeen waxay ka helayaan bay leeyihin. Adnaadanse waa Soomaaliland bay u dhalatay, Soomaaliland bay maanta tahay, Soomaaliland bay u dhimanaysaa, Soomaaliland oo xora oo madax bannaan oo la aqoonsaday oo calankeedu ka taagan yahay qaramada midoobay ayaan Ilaahay ka baryaa inuu igu simo. Cadowgeennu wuu ka naxay, ka Soomaaliland jecelna wuu ku farxay. Asma Cabdikariin Axmed, Asmiin Dhalacag, Star TV, Hargeysa.